تاسي مامولك إن شقالها تلفزيون كسومنيوس وحي تاسي أدريان كاميرمان عبد الله موسى حسن وأبيه كوغيريو ذي مقالة مقدشو وحان مرحون كاي أوبريان بو جندي فردوس كورابيو يغو كل دردار ما يأهلكي يقرابدي وكبحي إنو سمري إيمان بكسيو دنك كالي رجل زارها دولة فدرالك الصوماليا أو وهليو وزيرك غاشان لك الصوماليا أيا سيوة دجرة أبوغضي حرونتا ملتري بلدوغلة قبل كاشب الله خوصي وربحين تورك سيو حاينو هيا وريه إن حسن كاهية رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصوماليا مدن حسن علي خيري وأي وهليان وزيرك وزارة غاشان لك دولة فدرالك الصوماليا يقار كمدا سراكيسا عيدما دا قلب كسيدة دولة فدرالك الصوماليا يا وحاي بوغدين حارون تا توابرادا عيدنكا بالي دوغلي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصوماليا يا كرمي دمان قبا كلا دوان اي كوان تا يا حارون تاسي وحانا او بوغادية عيدما دا توابرك كو قادن يا حارون تاسي إساقو حاريك كجري قيبا عصوب اللغو سو كردية يا حارون تاسي maantana aanu nimid inaan xara cusub oo malaayiin dollar lagu bixiyay aan furno xaradii kuwaad oo si dhab ah loo dhiso oo kumanaan ciidama ay ku noolan karaan kuwaasoo badan aan rabno inaan dhisno haddii ilaah yiraahdo waa maalin aada loogu farxo sanadkii xoogaagii aniga madaxweynuhu aan waddanka mas-uul ka ahayn howlaha muhor yaallay waxaa ugu weynaa hadafyadooda in ciidamada dib loo habeeyo waa tan kaliftay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uu kasoo guuray wiilla soomaaliya uu soo dhex degay wasaaradda gaashaandhigga waa tan kaliftay inaan mar walba nidhaahdo waa in ciidamada xuquuqdooda la bixiyaa waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aad rabtaan naftiinna inaad u bixisaan ayaan aniga iyo madaxweynuhuna diyaar u nahay nafteenna inaan u bixinno waxaan rabnaa inaan idin garab taagnaano idin siino xuquuqdiinna waxaan rabaa inaan idiin sheego idinku haddii aad soo celin weysaan qaramanada soomaaliyeed cid soo celinaysa ma lahan idinku maqaliil baa tihiin maqaliil baa tihiin maqaliil baa tihiin idinku soo ma iidina qarannimadii soomaaliyeed iftiinkeedii idinka ayaa laydinka rabaa inaad cadowga dalka ka xoraysaan waxaa idinka rabaa inaad ogaataan dowladdiinna oo idin garab taagan tahay qarannimada qof iyo laba iyo saddex isu tagtaa soo celiya wiil iyo gabar istaagay oo yidhaahda ma aqbalayna sida horaa soo celiya kuu yidhaahda qabyaaladda ma aqbalayna soo celiya kuu yidhaahda hooyooyinkeen ma aqbalayna inay cadowgu beegsadaan ayaa soo celiya ha aqbalina musuqmaasuq ha aqbalina in xoolaha dalka lagu tag rifalo ha aqbalina qabyaalad mustaqbalka ummadda soomaaliyeed iftiin ayaa ka muuqda iftiinkiina maantaan ujeedaa waa idinka horteeda taagan waxaa idinka codsanayaa inaad ku fikirtaan dhallinyaradii da-diinna ahayd oo waddanka cadowga gudaysi ka soo xoraysay inaanay lahayn tababarka idinku aad leedihiin inaanay haysan dhaqaalaha haysataan inaanay haysan isgaarsiinta iyo qalabka iyo agabka a haysataan laakiin waxay haysteen qaydi bir ah ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo soomaalinimo intaasaa laydinka rabaa idinkana dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka kenya ayaa waxay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee muqdisho madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa kulamo kala duwan waxay kula qaateen dalka kenya dhiggiisa dalka kenya master uhuru kenyatta